bandhig carwadka buwaagta cadaado sanada 2018 ayaa ka furmay isla magaaladaasi iyadoon ay ka qayb galeen qorayaal caan ah. Warkan waxaa cadaaday nooga soo diray wariyahayaga Saadiq Cabdishadane Saadiq Lakki. Munaasabadan oo kulmisay abwaanaha qorayaal da'yar u badan siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ayaa ahayd bandhig caweedka buugaagta cadaada Bookfair waxayna noqonaysaa sanadkii u horeysay oo cadaada lagu qabto waxaana lagu soo bandhigay buugaag dad da'yar ay qoreen isla markaasna qaarkood ka hadlaya taariikhda dalka Soomaaliya gudoomiyaha degmada cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole oo furitaankii munaasabadda hadal ka jeediyay waxa uu sheegay inuu qof kasta oo gacan ka geystay kaga mahad celinayo in sanadkan la qabto bandhiga carweedka buugaagta ee cadaada Bookfair waa muhiim in dadka lagu dhiirigeliyo carwooyinkaas la furo oo laga wada qayb galo oo qof walba oo barnaamijkaas gacan ka geysto oo Soomaaliya annaguna waxaan rajaynaynaa ka maamul ahaan inaan taaba geli doono oo aan dhiirigeli doono oo aan barnaamijka hore u sii wadi doono oo wax kasta oo karaan keenana aan xayir ka qaban doono waxaan mar labaad u mahadcelinayaa ka soo qaybgalayaalka qof kasta darajada iyo mansabka oo meeshaan ku fadhiyo ma koobi karo iyo cid kastoo dhaafay sida guddoomiyihii hore oo kale Axmed Salaad oo asna deegaankan wax badan ka soo qabtay oo aan ognahay dhibku u soo maray iyo marti sharafta dhanba waxaan leenahay waa mahadsan tihiin abwaanuhu madasha ka hadlay waxay sheegeen inay muhiim tahay in dib loo soo celiyo doorkii luuqadda Soomaaliga ay ku dhexlay dalka Soomaaliya qorayaal da'yar u badnaa isla markaasna soo bandhigay buugaag ay qoreen ayaa iyagu intaasi kadib dareenkooda la wadaagay warbaahinta farxiye xasan maxamed diini ku dhalatay magaalada muqdisho ee dalka soomaaliya ku soo barbaartay magaalada cadaado ee ka tirsan galgaduud gobolka galgaduud labada buug aan qoray waa midka ugu horeeyo ah taariikhda dalkayga iyo tusmadayda koowaad oo ka hadlaya gudaan taariikhda dalka iyo buuggan oo ka hadlaya maankaab oo loogu talagalay inuu kaabo maskaxda ardayda soomaaliyeed maalin maalmaha kamid ah annagoo ku jirno tartanka iskuulka dugsiga hoose dhexe sare ee Cali Imaan annagoo ku jirno anagoo fasalka sagaalaad ayaa tartankii marka su-aalaha la dhameeyey la soo gaaray waqtigii aqoonta guud lagu kala saari lahaa ardayda ay baraja noqdeen ayaa waxaa la isweydiiyey su-aal lagu soo aaday bixiyeed sheega fasalka sagaalaad haddii aad tihiin magaalada Gibiley gobolka ay ka tirsan tahay annaga oo 7 qof ah waxaan garaweynay gobolka ay ka tirsan tahay sidaas daraadeed tartankii waana la karaayay maalintaas gudaan waxaan ka harnay sanad gudseedka tartankiisa waxaa dareemay xanuun ah inay jirto baahi inaan casharadeena kale aan garanayno wixii la weydiiyeen ka jawaabi karno isla markaana aan ku liidano taariikhda dalka cadaado ayaa noqonaysa magaaladii shahaad ee lagu qabta bandhiga carweedka buugaagta waxaana qabanqaabayaashii bandhiga carweedkan buugaagta ay sheegeen in madashan ay noqonayso mid sanadlaha oo sanad kasta la qabto saadiq lakki warbaahinta SBC magaalada cadaado